الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أحبتي في الله، وحويهن آدو صبتي أو مجتمعين كسو بدني جرائمتا يدنبيض فوشح ويكمتا يدلك معنى الآنتا يسي جماعي ضدك إن لو لايو مد قرحية مد قبيالة كدلة مد مقعد دينيت كبابية فروجتي عرضكي يا الشرفكي لغو حد قدبه دمركي حوق لغو كفصده وهدنا الديلو لا خارجيو هدنا كلا روني قبله يريركا يا عرورته أن قانقاري أن حملي كريم با إن هدف لقدكت وفالحمو وأرين أقبه ووحينا نقون شرين ووحس عصب وآذو فالح إن جريمدي هدنا إنت اللقصة ميا قبدا هدنا اللضوبه haddana baraha bulshada ku kulunta lagu soo tuuro faaxisho intee leeg waay in la dilo oo laga takhalus imise dambiyo isa saaran waay waxay u baahan tahay arrimaha noocan oo kale markay dhacaan in asbaabtooda la baadho xal rasmiyana loo raadiyo وانا مد اللي سويدينه ويا محاو حنحل نقون كري ان نبا ميل لا ادايو مد بدربي لا فوليو مد بتحليل معين كبخينيو حقيقته سو waxay tahay xalku wuxuu ku jira allihii adoomadan abuurtay kooda wanaagsan iyo kooda xunna yaqaanay waxay ka sameeysan yihiin garanaya sida ay u fikirayaan garanaya qalbigoodana yaqaandhi iyo noocay u qaybsamaan allahaasi tabaaraka wa tacaala shuruucdu ka dajiyay bas baa lagu afjari karaa wixii ka soo haray waa kuday oo aan natiijo lahayn waa ummadda muslimka ah waxaa loo baahan yahay inay u qirooto oo ay ka masayrto oo ay ka xumaato cirdigeeda iyo sharafkeeda in dib loo geysto cirdigu waa masuun cirdiga furuujta dumarka xubnaha taranka waa arin aad shariicadu u ilaalisay ilaa nabigeenu yiraahdo salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ninkii ku yimaado oo reerkaaga ku socda dil hadaa disho waa ahlu naar haduu ku dilana ahlu jannata إلى هير نبي وحو قارسيي نينكا ويررك عرضك كسعدا إن لديلي كرو لقى تقلصي كري نبينا صلى الله عليه وآله وسلم وحكى سغن سعد نينكا ليدا هذو صحابة كم إذا رقوا دي وضياشة أيا وحو يلي إلهي بانكو دارتي هدان حاس كيغا أكتيدا نينكو أركو نين حمانكو سميني seeftan kurka kaga goynaya buri waliba dhinac ugu dhufan maayo afkeedan ku dhufan waa ka takhalusaya warkii nooca ah nabigu gaaray sallallahu alayhi wa alihi wasallam waxa rasuulku ilaa Sa'ad baa sidaa leh ninkii naagtiisa u dhawaadiyo xaaskiisa inuu qoorta ka goynayo sheegay markaasuu nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam waxa la yaabantihiin masayrka iyo qayrada Sa'ad miya la yaabantihiin ilaahay baan ku dhaartay ana ka qiiro badan anigana ilaahay baa iga qiiro badan sidaas daraadeed buu alla wuxuu u xarimay fawaahishta dunuubta fooshaxun zinada iyo liwaadka iyo wixii lamida ayuu ilaahay sidaa darteed u xarimay teeda muuqatiya taqarsoonba umadu waa inay marka qiiro leedahay waa inay danqasho leedahay waa inay ka xajiimooto dumarkeeda in lagu xadgudbo وإلا وحنا نقولنا ديوثين سيد النبي قلت المامي صلى الله عليه وسلم نينك أهل كيس حمانة اللقصة مين يرالك كأوا ديوثنا كندا ما قلبوا النبي قول صلوات ربي وسلام عليه وواجب شرعي أمضى وذا صارون
odaygeeda siyaasigeeda culimadeeda dawladdiisa raciyadeeda waajib saaran waay inay cirdiga iyo sharafka la ilaaliyo sida naftaba in loo ilaaliyo ay u tahay dhiigga in loo aqliga in loo ilaaliyo ay u tahay maalka sida loo xifdinayo si ka badan waa in cirdiga iyo sharafka loo ilaaliyo waay su'aashu waxay tahay marka munkaraadkan iyo jaraa'imtan soo noqnoqday sidee lagu afjari karayaa waxaa lagu afjari karayaa sidii ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkii sallallahu alayhi wasallam ay ku taliyeen in la qaato oo maxay ah kow waa in da'yarta la tarbiyeeyo tarbiyo wanaagsan la tarbiyeeyo wiilasha iyo gabdhaha waa in lagu tarbiyeeyo dhowrsoonaan waa in lagu tarbiyeeyo dadka inay ixtiraamaan waa in lagu tarbiyeeyo inayna ku xadgudbin dadka kale waa inay lagu tarbiyeeyo waxa uu ku samaynayo gabadha dadka kale in macnaheedu ay tahay gabadhiisii iyo walaashii oo kaleeto wax lagu samaynayo nabigeenna sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wiil dhalinyaro u yimid wuxuu yiri rasuulkii ilaahay oo iidan li fi zinada iidan fasax inaan zinaysto rasuulkii ilaahay oo wiil dhalinyaro oo shahwa hayso fasax aan zinayste nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam hooyada ma la jeceshaa in laga zinaysto maya buu yiri walaasha ma la jeceshaa in laga zinaysto maya eedada ma la jeceshahay maya habaryarta ma la rabtaa maya de kuwan doonaysa inaad ka zinaysataba rag baa la dhashay oo rag bay dhaleen oo eedooyin u yihiin oo habaryaro u yihiin oo hooyooyin u yihiin markaasuu nabigu sallallahu alayhi wasallam u yeeray laabtu gacanta ka saaray waana u duceeyay in ilaahay qalbigiisa taahiriyo wiilkii yaraa nabigu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tarbiya jamiila jiddan ya caruurta iyo da'yarta in lagu tarbiyeeyo inayna xad gudbin wiilasha waxa sameynaya dhaqanka ku kacaya shaki ma laha waalidkood baa dayacay tarbiyadooda haddii waalidkii iyo mas'uuliyiintu tarbiyada ay dayacaan iyo caruurta barbaarintooda wanaagga lagu barbaariyana xayawaankaas oo kala noo koraya ya yeeyda dad cunko oo kala mujtamaca ku dhex barbaaraya oo aan naxariis lahayn oo aan insaaniye lahayn oo aan dhaqansho lahayn oo wax la waxay kala garanayaan aan jirin baa mujtamaca ku dhex barbaaraya laana tarbiyadii baa luntay ibn aadam kana asal waxa uu jahliga iyo dulmiga asal waa sida quraanka kariimku inoo sheegay waa in marka la tarbiyeeyo caruurta qodobka labaad wax weeyaan in nolosha muslimiinta lagu soo celiyo sharciga ilaahay tabaaraka wa tacaala in lagu dabaqo lagu soo celiyo xuduudda ilaahayna lagu oofiyo dadka jaraa'imta iyo dambiyada galaya allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yiri qisaasta ruuxi wax dilay in la dilo ruuxi wax dhaawacay in la dhaawaco riixi dhibka geystay in laag in loo geysto qisaasta waxa idin ku sugan nolol ba idin ku sugan mujtamaciyow bulshadii qisaasta nolol ba idin ku sugan noloshu maxay tahay bimaana waxa weeye kii wax dilahay waa noolaanaya hadduu og yahay hadduu wax dilo in la dilayo dilkii waa ka baaqsanaya isagii waa noolaanaya waa badbaadaya dadku dili lahaana way badbaadayaan uu ku socdo ayaguna way badbaadayaan mujtamaciina waa badbaadayaayo istiqraar iyo nabadgeliyo xasilooni buu helayaa war qisaasta nolol ba idin ku sugan kuwii aqliga lahaayo yaa se fahmi kara waay Soomaalidu waxay yiraahdaan ninna dhiigiisa kama tilaabsado hadduu og yahay wiilkan yarkee faasidkee shuduudku ku dhacay tilaabada hadduu qaado inuusan ka dambaynaynin hadduu og yahay boqol xisaabood buu kala jarayaayo isu geynayaa intuusan ku tilaabsan laakiin hadduu og yahay waxa hadduu sameeyo maalmo in la xidhi kadibna la sii dayn odayaalka qabiilku inuu u ergoon doono la sii dayn doono inuu fakan doono hadduu og yahay asaguna wuu sameyn in ka dambaysana way ku dayan doonaan noloshiya istiqraarkiya nabadgelyadu waa fasaadaysa yaa ulil albaabi inti aqliga lahaydo inti gaala raacday ma munaafiqiinta ma inta fahamkoodii aqligoodu meeshii ilaahay rabay gaari waayay ma yaa ulil albaabi inta garashada lahow
warqisaasta waxa idin ku sugan iyo xuduudda ilaahay inaad oofisaan nolol baa idin ku sugan istiqraar iyo xasilooni baa idin ku sugan inaad nabad gashaan oo ehelkiinu idin nabad galo oo xoolihiinu nabad galaan oo naftiinu nabad gasho oo dhiigan daadanaya istaago oo dumarkan la kufsanaya uu istaago oo uu dhamaado soo afjarmo walakum fil qisasi hayatun halkaas ay ku jirtaa ma aha nidaam gaala noo keentay ma aha ما هو بناء وحم الملوقي ما حير تشب أضيال دجيان ما ولكم في القصاص حياة شرع إلهي تبارك وتعالى سأستردد بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم وحليه حد هل حده وإلى حدود سكمد والنفل لقوا إلى لنا دين لقوا إلى لنا عقلك لقوا إلى لنا عرضك شرفك لقوا إلى لنا حولها لقوا إلى لنا حد دلك إلهي لقوا استاجي أيات دتك دلك كنا لقوا خير بدن أفرتن صبحات إن الرب هلان أفرتن صبحات أفرتن مع الموضوع إسكوحك إن الرب هلا سو برواقة ما برواقة ذا سوحة كسيتو كفي عنه وناقة لقيه لي كبدية إن دتك جرائمتي الدنبية ذا قال يا حدود إله إلا مريو حدك إله إلا مريو لأن حدك السجن الدنب داف فويه الحدود كفارات روح الدنب قال لنا الدنب داف فويه هي ضحيتي الدنبي قال لك علينا عدالة بي أطهي مجتمعين استقرار يحسلوني بي أطهي لكن يا فهمي كرا مسلم إلهي يا رسول كي سويحي كي يمتقرنا يا فهمي كرا قال يا قال الرع ما فهمي كرا يا واحد قوانين بنا آدم انتي جدشتين أدوما ضدون إنكم مقبولان ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون ساستردد هدي لقوابت لقور وريقو حدود إلهي إن لأوفيو ضدك جرائم تقلي اللقو أوفيو ويسي سيادي وينسي كردي بقولان إياكم يالنا ويقلافان دونتا سيدانا واسيدا قرآن كريم كينو الشيغي وحكم ده سباب تلوبة هي إن لقو أرمها النوع سوكلا ولا دقالمو إن روح الظالم كذنبي قلي ذنبينها إن اللي سكرب تاكن إن اللو دودين إن اللو شفاعين إن اللو إرجينين إن حد كلام مريض نبي جانا صلى الله عليه وسلم وحليه أرين لا يسكو هايست روحي قردرنا عدي قرب سيس أو هيلس إلهي عردي سكزولي ما إنه كل حسوجيه إلى أكسر نقد وذيك قرب تاجن قبيل كقرب تاجن صاحبك أو أردية كوا نقالها كوب حينية كوا السود دينية كوا حكم كخفيفينية كوا الدنيا إن روحي دبك اللوج جيستنا دبك الراعو ضاربك دبك جيستنا يسقو في يوم إنه يسكتك كوا الدنيا إلهي عردي سكزولي مايان إلهي أرنتا كفوقان وكتك ساستراد مظلوم كضحية ذا كبرنا يرتع نفت الذي لي دتك حقوق ذله أيتها اللي سكرب تاجو ظالم كما اللي سكرب تاجو ساستراد هالكاسو كلام مركي مريز حدود مركو إلهي كهل لي تبارك وتعالى وحول ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله حدود مرك اللي أوفينا يا مصلحة كجرتي نحريسي يسن إذين قوانين كندم بيلها مجرم كا حد كمركات كو أوفينا يسان نحريسيين إذين تابني مرسي حد إلهي بقى أورنا إذين كان نحريس بدن إلهي جي حد كان دشيء أيا أدومدي سإذين كان نحريس بدن قال أنا إنه نحريس بدن نكمل إذا مدحنا مسلمين تقتليه ولي بالصومالي إذا مدحنا نكمل أيان مال أتجني أني علم كلام وحأحرا بقلال روح وقعن كل جليال ودد لا يي أو قرتي أما عضيم الله هلي بأحر حرا علم دي وحيوسو تشيدين تلكي نواصع على قوائش وإسلين يسا ديكي واقبانيا علمدي waxay u soo jeediyeen war waxani ha istaagee intan aad hayse ay ku cadahayna xadka mariyo hal qisaaso nin alla ninkii ruux dilana qisaas oo ka takhalus oo xadka ilaahay mari saasa isagana u roon mujtamacna u roon wuxuu yiri ma taqana kuwan hadan laay hay-adihi gaalada qayliyo buuri ya waa xasuuq bay dhahayaan cadaadis baan soo fuuli طيب ومضى مصلحة هذا مياد هرمرين مسجالات رالي قلين بالله عليك حاكم مسلم باته
mujtamaca aad u talisay ahayd inaad mudnaan siiso nabadgelyadooda iyo istiqraarkooda bedelka aad hay-ada gaala iyo gaala ku raali gelinayso ilaahay xuduudiisana aad u cadilayso tabaaraka wa tacaala sidaas daraadeed daalimka inaan la iska rab taagin waxaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee arrimaha noocan oo kaleeta lagaga hortagi karayo in meesha laga saaro ergada iyo shafaacada odayaasha qabaa'ishii ugaasida iyo salaatiinta iyo dadka wajiga leh maxay la xuduudda ilaahay shafaaca lama geliyo waqtigii nabigeena salawaatu rabbi wa salaamu calayhi waxa dhacday haweenay reer quraysheeda ayaa zinaysatay ayaa waxa dhila waxaday xoolay xaday odayaashii quraysheed ee gabadhu ka dhalatay waxay og yihiin arintaasi nabiga haday gaadho gabadhan in gacanta laga goyn doono markaas la tashado waxa la yiri war gabadha seen ku badbaadin gabadhu waa qurashiyad waa quraysh يا وريري عرب وشرف بنا ما قبر قريشات بما أنت قاعد تلقى قوين ورسين كوبت بادينا إنك أنا عيب إن وقعنا وحال إليا كلو نبي كودي رنكرون أسامة هاي نبي قال شعلا صلى الله عليه وسلم موليه سنواه وريا كلو كودي رنكر أسامة الله درو أسامة النبي قلت صلى الله عليه وسلم مركزه كله الله أرنتي كبر النبي وعرض صلى الله عليه وحنا وحيد أسامة ما حد إلهي حدود سكمدات إرجكته أو تكشف عيسامية أسامة وما حد إلهي حدود سكمدات ما أنت أوصل لقته إنها تكشف عضو ذاتك ينجاه الرئيب النبي صلى الله عليه وسلم وحي أهانشري كذا تبرت يرى ضعيف كي وحو إرجية الله هني وحو الله حدو حد قالوا ويكو أوفينشرين ويكو قاضي شرين الحكم ميتك شريف تي شرفت له غيرك كبر شيء مقع عليه وزيرك مدحوينها شيخة مقع عليه أما غير مقع عليه كبر شيء ده مركو قالنا ويسكسي دين تيرين بالنبي صلى الله عليه وسلم إلهي بان كتر تي فاطمة أن طلعي قبر ليدا حدي حدو قعنتان كتشري بالنبي صلوات ربي وسلامه عليه قبر كشرف بدل مياه كتير عربي قريشي بآدمه نبي محمد بعد عليه صلوات ربي وسلام عليه وانا انت قبضمر كجنده غليا سيددودي وي سيده النبي صلى الله عليه وسلم غايو نبي وسو قبسد هداي حدي لهيد ما حديسو حاشا اني حد هداي حدي لهيد غعنتان كغوين لا النبي صلى الله عليه وسلم odayaasha waxaan leeyahay ruuleynaya ee suxul duubaya ordaya ee jaraa'imta dadka galay difaacaya Allah idin abuurtay ka baqa dadka la dulmiyay lagu xadgudbay u hiiliya ظالم كإذن كرر شيء الظلم كجلي حد جذب كالسمين يبدل كادو شفيع إنسان وأرديسان وهذا حبسية ذا كسر الدين إنسان عدوهم كخفيف إنسان قلب كأقدم بيوحيه أحبتي في الله أنت بدنا وحيالها النوع أنا وحكينا بل يراد أني دائر تاني معلمين باس باهيستا فيسبوك باهيستا فيلمه أجنبي وهايستا محو هاي ورباهين تاهيستا عرورتي يجون تربية لهين بميل باس وحكا قادنايان فيلمada inta badan wax laynta iyo burburinta iyo dumarka sida loogu xad gudbo iyo sida loo galiyo social media habay baranayaan halkaas ay aafadu ka socotaa qaar kamida khamri cabayaan qaar kamida daroogiyo qaad bay cunayaan qaar kamida qashinkaas ay baranayaan ayagoon miir lahayn bay gabdhihii ku dhaqaaqayaan عرورتي يركا bay kufsanayaan عرورتي يركا bay dilayaan lianna wax way miir ma joogo بلاي برتين قشين بي برتين سيداس درادد waxay u baanday waxyaalaha noocaas wada jirin loola dagaalamo qaadka kawka qaadkan laga ganacsanayo xoolaheennina dhameeyay gabdhaheennii cirdigoodiina ku xadgudbay dhalinyarteennina halka dhigay ummadaha kalena xoolaha milyanada ay ka sameeyaan ayaa kawka waxa sida u galay dhalinyaradeen hadii qaadkii la fasaxo oo khamradii la fasaxo oo mukhadiraadkii la fasaxo oo qashinkii dhalinyarada la baro tarbiya wanaagsan horay aysan u jirin soo waxa soo kale inay yimaadaan ma mas'uuliinta madaxda andimada culimada odayaasha cid kasta oo mas'uula waxa waajib ku ah sidii loola dagaalami lahaa waxyaalaha dhalinyarada fasaadinay lianna waxway waa qariib waana wax la yaab leh waa waxana horay u jiri jirin war ninkan kada tashahwa haday ku hayso balaaya Allah kugu riday war shahwa haday ku hayso mid kula eg ama ka weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabad heli kartaa gabadha 10 jirka maxaa ku geey ee waxan baan xamili karin maxaad ka doonto maxaad ka raasid shaki ma laha film buu arkay shaki ma laha gaalu ku arkay lianna gaalada qaad waxa jira shuduud ka qaba qaar waxa jira shuduud ka qabo jiran wadaadada kaniisadaha qaar baa qaba shuduud ka oo jiran
oo naagta leeg uguma baxdo taweyn uguma baxdo ilmaha yarkee 3 jirka qaar bay ugu baxdaa qaar bay 5 jirka ugu baxdaa qaar bay 10 jirka ugu baxdaa shuduudkii nooca ahaba ummadan soo galay sidaas daraadeed waxay u baahan tahay waqfa waahida tilaaba adag iyo qaraar adag iyo go'aan adag oo la fuliyo oo ilaahay shariicadiisa waafaqsan baa lagu soo afjari karaa waxa kale waad ciyaaraysaan dhiigna waa jooji weydeen qashinna waa jooji weydeen gaala nidaamkeeda intaad soo ergisateen oo wax ka samayseen waa joojin kari weydeen Mareykan baa joojin la oo reer galbeed baa joojin la oo caalamkii baa joojin la oo maalin walba riboodiyada taqriirka soo baxaya wixii siyaadaya nidaamkay dejiyeen baa yeelaya ka ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waxaliya gaal nidaam ka yimidna marna waxalin maayo dhiigna joojin maayo fuxshi iyo zino iyo iqtisaab iyo dumar la kufsadana joojin maayo sharciga ilaahay qaat صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك